iskuul kastare ee Albushra ee xerada Xagardheer ayaa u dabaal degay goolo wax ku ool ah oo ay ardada sanadkan ka baxday iskuulka ay ka soo hooyeen imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare ee dalkan Kenya. Waxaana iskuulka Albushra oo sannadihii dambe kaalimaha hore kaga jiray iskuulaadka ay ardadiisu natiijooyinka sare ka keenaan imtixaanaadka shahaadiga uu sanadkan ku sii tallaabsaday horumar weyn oo dhinaca natiijooyinka, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee iskuulaadka Albushra Cabdiweli Xuseen Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa darajadii iyo horumarkii aad iskuulka uga barateen ayuu iskuulkii weli uu sii hayaa. Sanadkanna waxay nooga mid tahay sannadihii noogu fiicnaa marka loo fiiriyo toddobadii sane lasoo dhaafo. Halkan waxaa noo samaysay sanadkan 230 arday oo samaysay, oo ilaa 3 arday ay ahaayeen arday maqan imtixaan ka qaybgelin. 227 arday baa noo fariisatay. Darajada u horeysa waxaa A-minus noo keenay 1 arday, B+ waxaa noo keenay 49 arday, B+ waxaa noo keenay 80 arday, B- waxaa noo keenay 72 arday. Waa wax ku aadan 230-kii 201 cunug oo B ah iyo 1 cunug oo A ah, 202 cunug baa ku jirta A iyo B. Waxaa noo raacsan intaas C+ oo 22 arday ah, C+ oo 2 arday ah, iyo C- oo 2 arday ah. Marka ardaydii 227 arday imtixaanka noo suubisay, waxaan 4 arday ka ahayn, 223 arday waxay u qalmeen, jaamacaday u qalmeen. Ardaygii ugu sarreeyay iskuulka Albushra oo haysta darajada A iyo qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu imtixaanka ka gaareen guulaha sare ayaa iyana ka hadlay dareenkooda. Magacii saddexaad waxaa waaye Siyaas Saale Cabdikariin. Natiijadan keena waxaa A-minus keene, Albushraan ka keene. Marka si aad u faraxsanahay, waa linkay lama soo koobi karo maanta, si aad u faraxsanahay. Iskuulkan waa la baasiyo maasha allah, oo ardayda kale dhammaantood ayna way baaseen grade maasha allah, oo nagooda farxad keeneen. Waxaasna waxaa ka dambeeyay macalimiinta dadaalka ay bixiyeen, khaasatan ay u horeeyaan macalin Cabdiweli iyo macalin Salibaan iyo macalimiinta kale dhammaan juhdi fara badan ay geliyeen. Marka waxaan leeyahay iskuulka maasha allah waa saaid baan ugu baasnay, alxamdulilahi saaid na u faraxsanahay. Magacayga waxaa ladhaha Nimca Cabdiweli Shire. Natiijadan keena aad u fiicnayd, alxamdulilah. Dhammaan ardayda waa u hambalaynayaa oo imtixaanka ku guuleysatay, waa alxamdulilah aan dhihi karaa. Iskuulka waxaan aad ugu faraxsanahay ardayda dhammaan la heshay natiijada wanaagsan ay ku taamaayeen, ayna heleen mirihii ay guranayeen maanta in ay ku faa'iidaan. Alxamdulilah, awalan Ilaahay mahad u sugnaatay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad. Inta kale waxaan aad ugu faraxsanahay farxadda ilmaheena, khaasatan labadeedii wiil Cali iyo Cumar. Waxaan u rajaynayaa farxadda maanta ay heleen tu ka sii fiican inay helaan, Ilaahayna uu la jiro. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijada maanta ay heleen caruurteenna, ay heleen. Intaan Xagardheer joogay weligay ma arag, ma taqaanaa natiijada sanadkan caruurta ay heleen, weligay ma arag. Arday helay oo mataqaanaa A- iyo 4 iyo mataqaanaa 9 oo B+ heshay. Dadaalkaas Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana mahad waxaan u celinayaa dhammaan macalimiinta, waalidiin iyo waalidiintii ilmaha dhaleen ay kusoo iyagana dhakood kusoo dadaaleen. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Deere, Jubaland TV, xeryaha Dhadhaab.